كرة ونكسن كسرة وده برامج كان حقا دور ده اكسو قد بنو وربحين ده عالم كا ايو فلقين ده ادقل كستا وربحين ده نحن دكسو قد بنتونا كانوا تليا ايو خبيرك كوحان لير تقال كمسكحيا كا ايو قامنا يا عيد مدى حماس اي زرائيل كوري دي تقال كمسكح دا وهكو مروان عيسى وقفك سدحاد ايو لقود دون استبدايها اسرائيل وديار قروبة مروان عيسى ولقونا انه يسوء بول مسرع ونكا لبعد ايه كدرسن قوتويك الغسام ايه قربك ملتاريك حماس كدبه قاميه قوتويك محمد ضيف ونكا كوباد ايه اسرائيل ايه رادي ريسو ورغيس كفرنشال تايمس ايه كسو بحاد دلك انجريس كايه شاقي اسرائيل وحي امسان تاي انت مروان عيسى ونولي هاي وحي وشي دون تاد دقال مسكحيانا وربهين تعمراني جاي اسرائيل ايه كودا واقضي ان عيد مده قميسك ايه فوليان أول قلم ملتري أول قبر تمام السنة مروان عيسى أول قطر يمد كم ده جمياش ملتري جا أقو عن سنة حماس وعنا ممكن يسميه مد يدور كن يمكن أكله هي وحلا قوي رد قالك مسك هذا أود حي حماس يا إسرائيل مقع مروان عيسى وحد يشير ولو أكل ده رب بن إسرائيل نيك هاي تجاد تليك وحجي قرب كم ملتري جا دقائق حماس محمد ضيف إيه قصو مغور بهنتا حتى مقال كيس الميقان sababtoo ah jira suuro oo aad u yaryahay oo ku wareegay internetka oo aan la qosan karin taasoo si aad keenaysa in ciidmada yahuuda ay qabtaan ama ay dilaan isaga sanadkii bisha maars 2019 albada 2024ka warbaahinta Israa'il ayaa sheegay in ciidmada Israa'il ay fuliyeen sabtadii iyo xadii hawlgal military ay doonayeen inay ku dilaan Marwan Ciise iyagoo fuliyay hawlgal cirka iyadoo la helay xog sir ah oo ku saabsan inuu joogo xariiq quxuntiga ee nusayraad ee ku yaala bartamaha Qasa warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israa'il iyo ciidamada adeega amniga guud ee Shanbad ay isku dayeen inay dilaan hoggaamiyaha sare ee Hamas Marwan Ciise iyagoo ku andacoonaya in inta lagu guda jiray weeraradani Hamas ay u dirtay kooxo samada bixina aagaasi haddii waa kuma Marwan Ciise waa ninka labaad ee ka tirsan gudoomiyaha Al-Qassam ee garabka militariga dhaqdhaqaaq Hamas kadib hoggaamiyaha guutooyinka Maxamed Dayif iyo ninka saddexaad ee Israa'il ee raadinaysa ee Qasa kadib Dayif oo hoggaamiyaha dhaqdhaqaaq Hamas Yahya Siwar Marwan Cabdikariin Ciise wuxuu ku dhashay 1965-tii xerada qaxoontiga ee Bureji ee Falastiin oo ku taala bartamaha Mareykanka Qasa wuxuu ciyaaray kubadda sportsiska wuxuuna aad ugu fiicnaa kubadda kolayga isagoo qayb ka ahaa kuxa Bureji Service Club waxaana lagu naanaysaa Falastiin Commando ciidamada gumaysiga ayaa xidhay 1987-dii iyadoo lagu eedeeyay inuu ku biiray dhaqdhaqaaqa Hamas kadib maamulka Falastiiniinta ayaa xidhay 1997-dii kadib markii uu qayb ka qaatay hawlgallo 1996-dii ay ugu argudayeen dilka injineer Yahya Ayash dagaalkii labaad ee u dhaxeeyay Falastiiniinta imam guud dalbadii 2002 Marwan Ciise markii xamsiga laga sidayay wuxuu ku biiray gudoonka Al-Qassam isagoo ka gaaray darajooyin sare ilaa uu ka mid noqday madaxda sare ee ururka waxana kaalin mug leh uu ka qaatay in gudoonka laga saaro jabhada ciidan oo abaabulan ayna u guuraan qaab dhismeed military oo dhameystiran iyadoo loo eegay kala sareynta ciidamada oo cad Marwan Ciise ayaa la garanayn ilaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay mid ka mid ah magacyada hoggaamiyaasha ee safka koowaad ee gudoonka Al-Qassam bayaan la daabacay bisha Sebtembar 2015-tii 10 maalmood ka hor ka bixitaanka ciidamada Israa'il ee Qasa tan iyo markaasi Abu Al-Bara wuxuu bartilmaameed u ahaa Israa'il wuxuuna dhowr jeer ka badbaaday isku day dil ah oo ka mid yahay weerar dhacay 2006-dii waxaana gurigiisa lagu duqeeyay laba jeer oo kale ahaa 2014-kii iyo 2020-kii sidoo sheegay wargeyska Israa'il ee dhowd arnaad sida laga soo xigtay wargeyska Ingiriiska ee Financial Times Israa'il waxay aaminsan tahay inta Marwan Ciise uu nool yahay in dagaalka maskaxda ee u dhaxeeya iyaga iyo Hamas uu sii socon doono wargeyska Ingiriiska ayaa sidoo kale tilmaamay dadaalkiisa Marwan Ciise ee ku aadan qorsheynta militariga hawlgallada Hamas ee fulisay laga soo bilaabo ilaa 2012-kii ilaa laga soo gaaro hawlgalkii duufaanta Aqsa ee 2023-ka oo ah awoodda ciidamada ee dhulka ee dhaqdhaqaaqa ay soo bandhigeen Hamas
سردونك إيه سدوك الفرسامادا إيه حيساه غارك إيلاد هاي إلا ورر مغلويكا إيه حرماه لصوبة ديجي هابان هوري الله أراج ورقيسك إنجريس كوحوشاقي إن مروان عيسى أود سعيدا إيه أود سياسة بعدي مركا لغا صوتكو حيابان لغو يقاني وحن عانكو ها أود سياسة داد سداس أود حوهوغا من أيو كرغورتانكا إيه دادبان إيه دحي يهود إيه دو جدد آهيد إن دمايسترا هشيسك إسويدارسك محابيستا كاسو كودا ماداي قلانتك هشيسك دا عد مدى حورتا إلبادي كل يكوبيت بانكي وكعايسك عابنت أيكوب الدشين أسكر إسرائيلا كيلت شالت إنك بدن كون فلسطينينا مروان عيسو حوكاسو بحاي جرجرده قامنيد إيقوتويك الغسام لبادي كل يلبيت بانكي وعنا نغضي تليا لباد إيقو سرايا إيقو حيجينك تليا قود وعنا بدلي أحمد جباري ويدش إسرائيل وحالو دور تحبين كدرسان حفيزك سياسة دي حماس لبدي كون يتدبيه تمنكي كادبنا دب أي لو دور تلبدي كون يقابل الباتنكي وعنا نقضي اسكو حركة هوغانك عيد مدى يهوغانك سياسة دياد ماانت مروان عيسو وحالو أركامي تكمي دهو قمياشو قامين ايا هشيس كستو محابيس سويدارسيا ولا لقلو إسرائيل انت لقو جرو تقالك غزة وعنا سيدو كلاقو صو مقضي وختي حديدا ويكوه رئيسو سيلان فلان اللبادي كلي شنو تمنكي دود علمي داد ويقام قابسي جامعة دو سرد ارماه قدا امريك غزة سنة كلبادي كلي تدبيه تمنكي وحو سفري قاهرة سوه كميدها وفت ملتري يا سياسة داد سيوه دحاي جود ايولا قلان اسوه دارسيك محابيست مامولك يهود سوه هرفر استيهو قمياش سرق ملتريك مامولك يهود ارادين يتمنان سنضود اني ديلان ساق بغشوي كان iyo shirarkan iyo soo noqdeysanidii xigay si loo wada hadlo arrimaha xabad joojinta isdhaafsiga maxaabiista iskoosiyada ganacsiga Masar iyo arrimaha kale Mirwan Ciise ayaa markii ugu horeysay soo muuqday warbaahinta bishii Juun ee 2022kii isagoo qayb ka ahaa barnaamijka waxa qarsoon iyo ka weyn balse waxa ay ahayd muqaal qarsoon oo kaga hadlayay muhiimadda ay leedahay xoreynta maxaabiista wuxuu sidoo kale soo muuqday laba jeer 2022kii isagoo ku hadlayay cod kaliya way sii daayeen gudoonka Al-Qassam sanad guurada koobaad ee dagaalkii Seefta Qudus Mirwan Ciise iyo goorinta wuxuu dhalay walaalkii ka weyn oo ka mid ah saraakiisha gudoonka oo ku shahiiday dagaaladii ugu horeeyay isla muqaalkaasi mar labaad wuxuu ka sheekeyay taariikhda labaadka Basaam Ciise oo ka mid ah hoggaamiyeyaasha ugu caansanaa warshadaynta militariga iyo mashruuca gantaalada Qassam waa walaalkii ka weyn iyo doorka uu ku lahaa aas-aaska ciidamada kaydka ee u qaabilsanaa soo qabashada askariga Israa'iil Gilad Shalit bishii Maarso 2023kii kanaalka dayax gacmeedka Gaza ee Al-Aqsa ee gudbiyay qoraal loo aaneynayo Mirwan Ciise kaas oo uga digaya dhulgariir gobolka haddii masaajidka Aqsa xiyil ay soo gaadho dhamaantood arrimahan kor ku xusan waxay xaqiijinayaan in qasaraha Israa'iil soo gaaray 17 October iyo ku guuldaraysiga himilooyinkii ee ka lahayd ololaha militariga marka Gaza ay sabab u tahay qorsheynta heerka sare ee awoodda ciidan iyo xeeladeed oo ay ka dambeeyeen hoggaamiyeyaasha awoodaha waaweyn ee lagu maareeyo dagaalada muhiimka ah iyo Mirwan Ciise uu yahay qofka ugu dambeeya ee bixiya amarrada sidoo kalena gacanta ku haya hubka awoodda ee Hamas tan ayaa iyadana marmarsiyo u noqonaysa qorshaha weyn ee militariga iyo sirdoonka ay sameeyeen ciidamada gumaysiga si ay u dilaan Mirwan Ciise